kulanti wanaagsan dhamaantiinba daawaday ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii qubanaha maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijka qubanaha maantana waxaa ka mid ah: madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyay xiisadda ka taagan baarlamaanka, isagoo hakiyay kulan xasaasi oo maanta dhici lahaa; Soomaaliland oo qof ku tilmaantay dacwadda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka ee ka dhan ah shirkadda DP World; ciyaarihii iyo waliba sida oo kale qodobo kale ayaa daawan doontaa. aan ku bilownay kulan maanta ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo farageliyay islamarkaana uu dalbaday in la hakiyo. Kulanka waxaa la filayay in cod loogu qaado mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, inkastoo garabka taageersan guddoomiye Jawaari ay iyaguna doonayeen in lagaga hadlo kulankaasi ajende kaa ka duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo farageliyay buuqa ka dhex jiray labada dhinac, kulanna xalay la qaatay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana uu dalbaday in la joojiyo kulanka. aniga iyo labadayda ku-xigeen baa uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wadajir u wada qadarinay qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo. Qaar ka tirsan xildhibaanada kala taageersan labada dhinac ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan kulanka xasaasiga ah ee la baajiyey. maanta ma taagna xilli wax ka baxsan sharciga in wax lagu dhammeeyo midaanan ahayn oo furan. uma aragno inay taagan tahay waqtigeedii. xilli xeer jajab wax lagu xalliyana iyadana ma joogno. madaxweynuhuna wax aan ka rajaynayno waa in sarreynta sharciga inuu mas-uuliyiinta uu la hadlay xalay inay garwaaqsadaan, isagana taa ayaan ka rajaynaynaa inuu xoojiyo. Waxaanu ka dalbaday guddoonka in dib loogu dhigo muddo yar inta xal siyaasadeed oo rasmiya laga gaarayo arrinta. mooshinkaasi waa buray. ujeeddadu waxay ahayd in guddoonku la shaqeeyo xukuumadda, ma ahayn waxay ka rabeen waxay ahayd in guddoonku u shaqeeyo xukuumadda. si kasta ha noqotee, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu daqiiqadii u dambeysay soo farageliyay xiisadda baarlamaanka kuna guuleystay in kulanka la hakiyo, haddana waxa aan weli kala caddayn sida uu u furdaamin doono muranka labada dhinac. dhinaca Soomaalilandna, madaxweyne Muuse Biixi ayaa gaf ku tilmaamay dacwadda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay ee ka dhanka ah DP World. warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa hadalkiisu inta badan abaaraya arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. dacwad ka dhana heshiiska dekedda Berbera ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay, taas ayuu madaxweyne Muuse ku tilmaamay mid aan gar ahayn. arrinta sida dadka qaar ku dhigaan dhahdaan waxay dacweeyeen DP World inaga inamay dacweyn DP World inaga heshiiska la galay su-aalad baa la gashay. goobta laga olan karay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Soomaaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska ula gashay nin kalena waa ninkaa Muqdisho ka taliya? arrintaa micnaheedu waxa weeye dowladda warqaddaa qortay xamar joogta. tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. soomaaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagantay laba dowladda suwiid baanu ahayn. soddon sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay way duntay labadii dowladood. nin waliba dhankiisa wuu xurustay. haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shicib koonfurood dhex jecla soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowlad oo walaal ah oo isqadri dhaseen waxuu yodeelana si carabka u yeelo. golaha ammaanku wuxuu soo saaray go-aan qaraar uu leeyahay hawada Soomaaliland ilaa intay Soomaali ka heshiinayso waxaa laga maamulayaa ECAW oo Nairobi la geynaya.
waxaan saaxiib Boorsas qali jarnaska triga aha ka hoosay saamba bedeli karto haday badashara waaqif Soomaaliya loo geystay shirki Istanbul iyo Djibouti waxay saxayeen oo labadii madaxweyne isku tagay saxayeen in loo qaybiyo Soomaaliya iyo Soomaaliya dhaqaale ka soo gala hada dawladan cusub ay timid waxay tii dhaqaale anaga wada qaadanayna taa dacwadeedii waa ku jirtaa ila yuraad secretary general ku ugu dacwayna Barxad Maxamuud Kaariye VOA Hargeysa Falastiiniyiinta ayaa maanta dhigay kulan baroordiiq ah oo ay ugu baroordiiqayaan 16 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay rabshado ka dhacay xadka marinka qasa kaasoo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo waliba Falastiiniyiin mudaharaadayay. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si madax bannaan oo hufnaan ah loo baaro dilkaasi iyo waliba isku dhacyadaas iyadoo sida oo kale ay ku dhaawacmeen 1400 qof. Golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay arrintan shalay, laakiin wax go'aan oo degdeg ah kama aanu soo saarin shilkan. Malala Yusuf oo iyada u ololeynaysa waxbarashada ay koox ka tirsan ururka Taalibaan ay madaxa ka toogteen ayaa dib ugu laabatay deegaankii hore loogu toogtay oo ku yaala waddanka Pakistan oo ay dhalasho ahaan kasoo jeedo. Malala ayaa ku noqotay deegaanka Mingora oo ka tirsan dooxada Iswaat, iyadoo ah qofkii ugu da'da yaraa ee ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel, taasoo ku mutaysatay u ololeynta waxbarashada gabdhaha. Khudbad laga sii daayay TV-ga ayay ku sheegtay in ay riyadeedu ahayd sidii ay mar uun ugu soo laaban lahayd dalkeedii hooyo ee Pakistan. Haatanna Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa heegan ugu jira sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga magaalada Boosaaso oo ay khatar ku hayaan kooxaha xagjirinta ee ka soo cararaya dhinaca koonfurta. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaha VOA-da Jason Batikin, waxaana inoo soo koobaysaa Sahre Ciidla Nuur. Kantaroolkan waxaa laga ilaaliyaa maleeshiyada ISIS iyo Al-Shabaab inaanay soo gelin magaalada Boosaaso oo xarun dhaqaale u ah maamulka Puntland. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa laba jeer weeraray kantaroolkan sanadkii hore. Al-Shabaabku dhinac kan uu naga jiraa, buuraha kan waa weyn oo dhinac kan oo Galgala uu naga jiraa. Daacishtuna dhinac kan iyo buuraha kan iyo Qandala iyo xagga bay naga jiraan. Anagu aad baan marka uga filjoognahay, aad baan iska ilaalinaa. Booliisku waxay sheegeen in maalin walba xagjiriintu ay isku dayaan inay hub si qarsoodiya u soo geliyaan magaalada, waxaana ay sheegeen inay qabteen qof looga shakisan yahay kooxda ISIS laba maalmood ka hor booqashada VOA. Oo koonaha buu ku degay, ciidan baa lugeeyay, gaari ka haystay, waa soo horqabateen, horey baa lagagay, halkan ciidan baa ka yaacay oo ka daba tegay. Ammaanku wuu adag yahay magaalada Boosaaso, balse maamulku way qireen in unugyo xagjir ahi joogaan magaalada. Laba weerar ayaa lagu qaaday xarumaha booliiska magaalada Boosaaso sanadkan, waxaana lagu dilay dhowr sarkaal. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u soo wareegayaan Puntland iyaga oo ka soo baxsanaya culayska militari ee ka saaran koonfurta Soomaaliya. Qof waa soo geli karaa magaalada, laakiin wax macnaha weyn marka laba iyo qof iyo intay soo dhuntaan oo meel xabad ka ridaan ka bacdina iska carra, iyagoo macnaheedu yahay waa joognaa, waa jiraa. Weli mas-uuliyiintu hoos ayay u dhigayaan awoodda Al-Shabaab. Boosaaso way ka degan tahay caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka dhacaan weeraro lagu hoobto, balse ilaa inta xagjiriintu ay joogaan dhulka baadiyaha isla markaana ay hub helayaan Boosaaso, nabadeedu ma wada dhammaystirna. Haatana waa ciyaarihii. Waxaan inoo haya wariyahayaga Maxamuud Mascad oo ku sugan Columbus, Ohio, halkaas uu ka furmay tartan ciyaaraha oo dhex maraya kooxaha Soomaalida. Haye Maxamuud. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee lagu ciyaaro garoomada dadan ee sida xiisaha leh uga socda magaaladan Columbus ee gobolka Ohio, isla markaasina kooxaha Soomaalida oo ka kala yimid meelo kala gedisan oo dalkan Mareykanka iyo waddanka Canada ka mid ah ayaa wareegyadii hore lasoo gabagabeeyey. Kulamada lagu soo afjaray wareegga koowaad ee ciyaaraha ayaa kooxuhu sidan isu arkeen. Kooxda TMT Ohio ayaa la ciyaartay midnimo oo Minnesota ah, 3-1 waxaa guusha ku raacday kooxda Minnesota. Ohio United iyo Boston waxa ay ku kala baxeen 13 gool iyo 7 oo kooxda Boston ayaa guusha raacday.
توين سيتي او كسو جيدا قبل كمينيسوتا وحي لعيارتي واشنطن دي سي إبري إبر أي كوكالة تغيين يانج أفريكانيس وحايو يو هلاع أو تورنتا أهنا لحيا لح براجاها أي كوكالة تغيين هلاع أو كجرتا قبل كأهايو يو سياتل واشنطن نشان إيا سدح وحا قوشو كورا عدي كوحدة سياتل واشنطن هلغن ومينيسوتا إيا كوحدة أورغن أفري سدح وحا كوبا ديسة كوحدة هلغن مينيسوتا نوت ستارس او اوهايا كرديسان وحي لعيارتي سومالي تايغرس او غوبالكا مينيسوتا شان غول ايا وحبا اي كغباديس هالكا تنسي ايا مين كولان اداغو حيسا بادان ودحماري اسلا مركاسينا اي لبادان كوحود كوكا لباديين تدبا ايا اللح او كوحدا مين اي غوشو كرعدي هادبا وريقسي دي دا كوحاي سوغسو بحاي ايا سيدا نسوغو ادي كوحدا مدنما وحي لعياري سا توين سيتي والابا كوحودو مينيسوتا كسو ودا جيدا TMT Ohio ana Washington DC ay la kulmaysa halka Seattle Washington ay foodis gelinayaan kooxda Somali Tigers oo Minnesota halka Northern Minnesota ana waxa ay kulan la ciyaari doonta kooxda North Stars oo ka jirta gobolkan Ohio Abdulhakim oo ciyaarahan ayaa la soo gabagabeyn doona maalinta Axada iyadoo markaasii cidii koobka ku guuleysata iyadoo faraxsan ay halkan ka hooleeli doonto aad baad u mahadsantahay Maxamed Mascade gudahaana waxa intaasii noogu eegay barnaamijkeena qobanaha maanta tan iyo intaynu barnaamijkan mid la mid ah isugu imaan doono waxaan idin leenahay sidaayo nabadgelyo